بسم الله الرحمن الرحيم دهرونا السنة قد بدأ وراك دهرنمو كودا وقوة وين وحاق عيبكا شركي تندد فيسيوني كسو عنا يو مالنتي سدحاد ديبو دعاي ملحوين وقورقور اللسوق يونو سوق عرم مغبشو بلا صمالي وفافاهن ديريا كبه إسر لابده شري قدن بيه كبع تندد فيسيوني يجيبو دعا كوي من شركي مانتا عبد الرحمن عبد شكورو عدا لدركو تلمامي دعوة دي لغدو جي عبد الرشيد جانان ايدامي لوهايستي وزارد عافيمات كو شايفتي انو ولي وجرو قطرتا كورونا فيروس اغنى باقلي دادكو انو استعمالان تلالك كوفي سغالي طبن دولادا شينها وشايفتي ان صماليا كعوين سود اسمها هايلاها دولادا يودوين كم اي حالات دك دج اه او لغوسو رغي قبل كدعا قلبيت كالسودان اي دافور دهور وانا اكسان مركلاه واللحدة عبري لباكن كوفي لباتان قدبادنا اغوى وين اي انتا سياهين maalintii labaad iyo baaqday shirkii tanada fisiyoon ee hoggaamiyashu ku madal saraayeen iyadoo baaqashada loo sababeynayo maqnaashaha madaxweynaha qorqor oo la filayo in garabta ama bribo soo gaaro magaalada Muqdisho bilaa Soomaaliyana xukuumadda ay ka bixisay labada shir ee ugu dambeeyay ka dhacay tanada fisiyooni waxa dib u dhac uu ku yimid shirka madaxda dawladda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee la filayay in maanta uu dib uga bilaabo tanada fisiyooni ee magaalada Muqdisho shirka oo sabtidii todobaadkan ka bilowday afisyoni ayaa socday muddo laba maalin ah iyadoo aan wax horumar ah laga gaarin waxaana shalay ee madaxda gashay nasasho inay wada tashi dib ugu laabtaan saaxiibadooda kale ee tarada ay markaas la wadaagaan maanta ayaa qorsho ahaa inuu shirka dib uga bilowdo teenada afisyoni ee magaalada Muqdisho hayeeshee oo dib u dhacay waxaana agaasimaha horfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo bartiisa Twitter qoraal uu soo dhigay ku xaqiijiyay in shirka oo maan dib u dhacay isla markaana maalinta birta ah la isugu iman doono wararka aan helnay ayaa sheegay in sababaha uu dib ugu dhacay shirka ay tahay in magaalada Muqdisho uu ka maqan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo shalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ee in madaxda maalinka oo nasashada ay qaataan isla markaana wada tashiyo kala duwan oo dheeraad ah ee la soo qaataan saaxiibadooda kale shirka afisyoono ee qabanqaabadeeda leeyihiin wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu horudhac u yahay shirweynaha wada tashiga doorashooyinka ee la filayay dhawaanka fur magaalada Muqdisho waxaana qoraalaha kala duwan oo ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ee uga digeen madaxa dawladda dowlad goboleedyada inuu fashil ku yimaado shirkaasi iyo uu baaqay inay markaasi shirarka horudhac ay sii wadaan isla markaana ay ku gaaraan heshiis loo dhan yahay kaasoo sahli kara inuu qabsoomo shirka wada tashiga doorashooyinka go'aan loo gaaro arrimaha muranta uu ka taagan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaal dhex maray ee caanfarta iyo weliba sidoo kale Soomaalida ayaa warar dheeraad ay ka soo baxayaan dagaal ayaa tan ilaa isaaki ka soconaya galbeedka magaalada la yiraahdo Sitin ee dowlad deegaanka Soomaalida ku taala iyadoo una dhaxeysa xadka Soomaalida iyo caanfarta. Wararka halkaas laga helayo ayaa sheegaya in dagaalka uu qaatay dhowr saacadood waxaana la sheegay in dagaalku markii hore ay soo qaadeen ciidamo ka mid ah kuwa caanfarta isla markaana ay soo wareen saldhigyada ay jeegan ciidamada Soomaalida. Goobjoogyaal ayaa xaqiijinaya in muddo kooban kadib ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay la wareegeen aagagii ugu muhiimsanaa ee weerarada ay ka soo qaadeen kooxda caanfarta. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa la soo sheegaya in lix ka mid ah saldhigyadii ugu muhiimsanaa milishaadka caanfarta ee weerarada ay ku soo qaadeen waa weerarada ay ka soo abaabuleen ay la wareegeen sida ay ku warameen xogii ugu dambeeyay deegaanka laga helayo. Sidoo kale la xogaalaya xaqiijinaya in la qabso in sidoo kale gacanta lagu dhigay maxaabiis ka mid ah kuwa ay qayb ka ahayn ciidamada caanfarta ee weerarka soo qaadeen. Dagaalkan ayaa ka dhacay waa dagaalkan ayaa saaki hore socday ilaa iyo maanta duurnimadii soo gaaray sida ay ku warramayeen wararkii ugu dambeeyay waxay sheegay in weli la maqlayo rasaas goos goos oo dhinacyadan dhex maraysa. Dagaalku u dhexeeyay Soomaalida iyo caanfarta ayaa dhowr jeer hore ku soo laabtay, dad fara badan ayaana ku dhintay dagaaladaas, waxaana arrintani ku saabsan xilli dowladda Ethiopia weli aysan faragelin toos ah ku sameynin dagaalka dhex maraya caanfarta iyo Soomaalida halkaasii ku dagaalamaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu cadaalad darro ku tilmaamay dacwad ka joojinta Cabdirashiid Jaran wasiirkii amniga Jubbaland kaasoo eedeemo kala duwan loo hayso oo ku aadan xasuuq inuu ka geystay gobolkaasi gado xilli hay'adaha caalamiga ah ay soo saareen warbixino ay ninkaasi ay waa warbixino Cabdirashiid Jaran ku aadan. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa ka hadlay qoraal xalay warbaahinta lagu shaaciyay in xeerilaalinta guud ee qaranka
أي حرتي قال دعوذات كي الله يستي وزير كي هرأ أمنك جبران عبد الرشيد حسن عبد نور عبد الرشيد جنان إذا مركزين أي محكمة الجبل كبنادر أو بشيء إن لحرق الدعوذات وزير جنان مشرح مدحوينة عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه أي برتي في فيسبوك صورجي قرال وكنا مظين يجوا أنك حريلال أنت قرن كي سومالي اللحري تحرستك دعوذات كاللحري عبد الرشيد جنان وحا ونير حر إلاليه قود إسرائيل أي دعوه كسو وغير ذل وزارها دلك سيه يهود بجمي نتنياهو محكمة جرسلامة أي عبدالوضي دقيسيه دعوه ديسا حالك شلي حر إلاليه سوماليا دعوه وغري وسو وغي هدنا إسو وصغيف صحي عبدالرشيد جنان إلا هاتن وحا شرته ددال لحريرة الرمها قرصوركا إيمان موغطه مد عدالده يكون ريحانته أيو سير رعيي عبد الرحمن عبد الشكور والسمي وحاو سيدو كلاته ودليعيي قوانك أي هير الالينتا سوماليا أي كد دفاعين ننكن وحاو نشيغي إنا قابدي حوغن أي كدالن كرتو أي نكيم ديهين بربر ومدهد إيوه مد قرن جبا تاسيو كشيغي إن السبب أي أوتهاي حقا أولغو تنتو waxaa uu sheegay in qoraalkani uu jecelan lahaa inuu gaaro culimada sida aadka u garab taagan madaxweyne farmaajo iyagoo dusha ka eeganaya khaladaadka uu sameeyay iyo agmarida sharciiga dalka u yaal waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay ku dhaqanka sharciiga wadanka u yaalo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa ay sheegtay in qatarta xanuunka COVID-19 ee dalka wali ay muuqato iyadoo dadkuna ugu baaqday inay qaataan talaalka COVID-19 wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in viruska halistiisa wali ay ka muuqato dalka iyadoo sida kalena ugu baaqday dhaqaatiirta iyo dadka kaleba in ay qaataan talaalka in Soomaaliya uu soo gaaray talaalka ayaa sheegtay in marxalad aad u adag ay ahayd dhibaato badan ay ka martay dawladdu laakiin ugu dambeyn la keenay ama lagu guuleystay in talaalka dalka la keeno talaalkaas ayaa sheegtay in ahmeediisu ay tahay in dadku ay qaataan si hoos u dhaco halista viruskan oo dad badan ay u dhinteen kuwana wali ay la xanuunsanayaan maadaama ay sheegtay in dalkeenu wali heerkii loo baahnaa caafimaadku inuusan gaarin in qofkii calaamadaha wax u dhaw ama iyakii uu dareemo inuu raadsado kaalmo caafimaad sidoo kale inaan il gaar ku hayn aan ka taxadirno dadka waayeelka dadka xanuunada raaga qabo oo aad ugu nugul oo aan aragnay waxyaalihii dhimashada sababa inteeda badan inay ahay ilaahay hana ayaan tala saaranay laakiin ilaahay wuxuu yiri hal dadaalo تحدر كاس وحاهد آد وقدم بيو أن كل علينا تلالك يا لكينة تلالك وتويرينا يا أما كهرت جايا وكهرت جايا عذرك هدي على الأركنا وحو آد ويرينا يا إن ما عرفتي لما شدي يو ويرينا يا لبكي بدنا الحنون كي بدنا وقفك كل عام مرك تلالك إن الرات شدو إذن كاد سكبي لاودان شقالها عافماك يا مامولك dadkii aad ku boorisaan aad u yeertaan aad wacyi gelisaan si talaalka loo qaato talaalka waxaa laga soo maray shaqo aad u badan si loo helo waana lagu jiraa in ka badan in la helo laakiin dadkeena in lagu wacyi geliyo maadaama aan yarnahay dad dhaqaalahoodu iska hooseeyo wadan ahaan systemki caafimaadka uusan xoogaysanin waxaan u baahanahay wax kasto aan ugu hortagi karno inaan ugu hortagno cudurka Ilaahay hana garab galo marka waxaan rabay inaan mar labaad mar saddexaad hoosta ka xariiqo ku celceliyo inaan yaani aqteena qiimo kaleedhiin dadaalkiina iyo naxariistiina iyo soo jeedkiina iyo u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed oo idin soo mutaysatay inaad si sharaf leh aad uga soo baxdeen uguna bixi doontiin annagana wasaarad ahaan abaalkaas waa idin hayna waana garab istaagteen culays aad naga qaadeen waa mahadsantihiin halays talaalo hana lagu dadaalo in wacyigelinta ay wasaaradda iyo khubarada kala sheegaysa oo ka hortaga cudurka qayb weyn mar walba ah ka qaadatiin ololaha talaalka COVID-19 ayaa inta badan ka bilowday gobollada dalka inkastoo la soo warinayo in dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ee qarkood ay aad ugu baqayaan qaadashada talaalkan maadaama ay ka baqayaan saameyn dadbo caafimaad inuu ku yeesho
inka soo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay dadku ku dhiirigelinayso qaadashada talaalkan maadaama hoos u dhigayo khatarta viruskan dilaaga ah ee dalkeena sida weyn u saameeyay COVID-19 maanta ugu dambeysay magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa waxa laga daafuray qaadashada talaalka COVID-19 iyada xilbanaanka kamina Koonfur Galbeed iyo xubno kale ay gaareen daafurka munaasabadaha talaalka ayaa ka soconaya xarumaha maamul goboleedyada dalka inkastoo sidaas ay tahay se warbixinadii ugu dambeeyay wasaaradda caafimaadka ay soo saartay ay sheegeen in meelaha ugu badan cudurkan dadku ku dilayo kubana uu ku soo ridanay ay ugu badan tahay deegaanada Soomaaliland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubaland oo meelaha ugu badan viruskan uu saameeyay. Shiinaha Soomaaliya waxa uu ballan qaaday inuu ka caabinayo waxyaabo badan oo ku saabsan dhismaha ilaha dawladda, caawinaadda dhanka gargaarka iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ka taageeri doona dawladda federaalka. Wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka ee xukuumadda xilgaarsiinta Marwa Qadiije Maxamed Diiriya ayaa maanta kulan la qaadatay safiirka shiinaha u fadhiya Soomaaliya Matar Khin Jang. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhinaca gargaarka iyo xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha. Wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka ee xukuumadda xilgaarsiinta Qadiije Maxamed Diiriya ayaa sheegtay in safiirka ay kala hadashay sidii hawlo gargaar bini'aadanimo ay dawladda Shiinaha ugu fidin lahayd Soomaaliya. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Matar Khin Jang ayaa dhankiisa xusay in ay wadaan dadaallo bini'aadantinimo ay Soomaaliya ka fidin doonaan isla markaasina ay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda maaraynta iyo masiibooyinka ee xukuumadda xilgaarsiinta ah Qadiije Maxamed Diiriya ayaa sheegtay in ay safiirka ay uga mahadceliyay sidii madax banaani lahayd ee dhulka iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee Soomaaliya ay dhowaan ay safaaradda Shiinaha shaacisay. Dowladda Shiinaha ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya iyada oo gudaha dalkaasi ay ku sugan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed kuwaasi halkaasi wax ka barta. Ugu dambeyn xaalad degdeg ayaa lagu dhawaaqay galbeedka gobolkaasi Daafuur ee Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa xaalad degdeg ugu dhawaaqday galbeedka gobolka Daafuur kadib dagaal beeleedyo ka dhacay halkaasi. Dagaalkan waxa ku dhintay ugu yaraan 40 qof kumanaan kalena waxa la sheegay inay ka barakaceen galbeedka gobolkaasi Suudaan ee Daafuur dhacay. Isniintii ayaa qaramada midoobay waxa ay sheegtay in ugu yaraan 40 qof la dilay dagaalka halkaasi ka dhacay. In ka badan 100 qof ay ku dhaawacmeen kadib dagaalo dhaxmaray laba qowmiyadood oo wada degaa magaalada la yiraahdo Ajeena ee ku taala galbeedka gobolka. Dhawaaqa rasaas ayaa galmadii shalay laga maqlay deegaano u dhow magaalada sida ay sheegtay qaramada midoobay. Qaramada midoobay waxay intaas ay ku darteen xiisadda weli ay taagan tahay magaalada xilli labada dhinacna ay ciidamo iyo hub aruurta ay sameynayaan. Waxaana hakad la geliyay howlaha gargaarka isla markaana waxa laakiin diyaaradii gargaarka geyn jiray halkaas taas oo iminka la soo sheegayo inay hoos u dhigi karto khatarta dagaalo kale halkaas ka dhaca. Warkii duurna waa nageynta. Dowladnimo jir, dowladnimo jir, dowladnimo jir, dowladnimo jir.